السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا channelka Hebla Cud waa mahadsantihiin sida aa support gareysaan markastaba waxaan rabaa inaan idin sheego qiso yar maanta qisadan waa qiso cajaa'ib leh qof kasto anaga naga mid ah wayna saameyn kartaa marka qisadan kusoo dhawaada inta aanan u gudbin marka hore qisadan waxaan rabaa sidii caadada ahayd aniga idima weydiisanayo subscribe ii saara ma idin weydiisanayo ii share gareeya waxaan rabaa kaliya inaan idin dhaho ii soo duceeya aniga iyo familkaygaba ii soo duceeya ee inta muslimiinta ah ee inta daawanaysa qof walbaba anigana waa idin soo duceynaya insha Allah ilaahayna waxaan jecelnahay na siiyo adduunyo aakhiraba diintiisana nagu suga ciyaalkana ilaahay noo badbaadiyo ilaahay ahlu quraan naga dhigo ahlu diin naga dhigo caafimaad iyo cibaado suuban cimri dheerna wada siiyo kulligeen marka ii soo duceeya muraadkii inuu ilaahay ii sahlo idinkana ilaahay idin sahlo dad badan waxaa jira dhibaataysan oo xiran meelo ku xiran magafayaal iska haystaan iyagana u soo duceeya in ilaahay u soo badbaadiyo caruurtooda iyo walaalahood dadka xanuunsanna u soo duceeya ilaahay iyagana inuu caafimaad siiyo annaga u soo wada duceynaya duco baan idinka rabnaa qof walbana dhegeysanaya isku soo wada duceyno qalbi saafi ah kusoo duceyno qisadan marka aan bilaabo gabadha waxay tiraahdaa waxaan ahay gabar la qabo shaqo rasmi ah ma lihi laakiin waxaan ahaa qof leh hami weyn iyo riyooyin badan iyo qalbi jecel inaan nolosha meel sare ka gaaro muddo dheer waxaan ka fikirayay inaan yeesho mashruuc ii gaar ah waxaan rabay inaan abuuro business quruxda dumarka oo ani ii gaar ah wax gabdhaha anfacaya anigana dhaqaale i soo gelinaya runtii aad iyo aad ayaan ugu dadaalay arrintaas waxaan u safray dalal badan oo kala duwan si aan u soo barto sida loo sameeyo alaabaha la isku qurxiyo oo mid tayo leh oo maasha Allah ah wax walba si qarsoodi ah ayaan u waday sababtoo ah ma jeclayn inaan dadka kale uga sheekeeyo riyadeyda iyo waxaan jeclahay ilaa ee dhab noqoto oo run ku soo baxdo oo wixii aan sameeyo that is good idea horto qof haddii ma aragtay aad qorshooyin wadato iyo aad plans wadato waxaa kuu fiican inaan qofna u sheegin marka horeeto laakiin ma ogeyn bay tiri qof ayaa si qarsoodi ah ii daawanayay waxaan lahaa gabar walaal oo iga weyn oo ku dhoweyd 50 jir mar walba waxay ka caban jirtay nolosheeda waxay ku celcelin jirtay aniga 50 sanaan gaaray guul ma gaarin nolosheeda way iska istaagtay hore uma socdo wax kasto aan ku riyoodo oo aan jeclahay ma ii hagaagayaan maxaan sameeyaa aniga marka u naxariisan jiray bay tiri gabadha waxaan isku dayi jiray inaan dhiirigeliyo waxaan ku dhihi jiray too late ma aha waxaan wax late ma aha hadda waad ka gaari kartaa guul waad gaari kartaa haddaba bilow ha ka harin waxaad jeceshahay ka salgaar laakiin iyadu weligeed diiradda maba saari jirin nafteeda oo mar walba waxay fiirin jirtay waxa aniga aan sameynayo oo maba isfiirin jirinba waxa laga raba inay sameyso iyada waxay si joogto ah ay ula socon jirtay aniga iyo noloshayda mar walba waxay i weydiin jirtay sidee ayaad waxaasoo dhan u taqaanaa wax qarsoon miyaa wadaa maxaad qarsanaysaa waqtigaas aniga ma fahmin sababta ay intaasoo dhan ii weydiinayso wax maalin ayaa safar shaqo u tegay safarkii kadib walaashii waxay bilowday inay qof walba iga wareysato waxay su'aalo badan weydiinaysay hooyaday aabahay walaalahay waxay rabtay inay ogaato sababta safarkayga aniguse waxaan iska indha tiray waxaasoo dhan oo waxaan sii watay shaqadeedii ilaa ugu dambeyn mashruucii aan soo bandhigay oo banaanka aan soo saaray qof walba aan u sheegay businesskaygii subxaanallah waqtigaas wuxuu ahaa waqtigii igu quruxda badnaa nolosheyda waxaan arkay riyadeedii dhab noqotay oo businesskaygii hadda aan bilaabay aad ugu farxay dalabaad badan ayaa ii imaaday meel kasto dalab ayaa laga sameynayay alaabihii aan sameeyey waxaan noqday qof aad u mashquul ah xitaa marka aan reerkayga soo booqanayay hooyaday aabahay waxaan sii qaadan jiray buugga dalabaadka si aan ugu qoro dadka macaamiisha waxay soo weydiisteen laakiin markii aan shaqadeedii shaaciyey qof walba u sheegay walaashay si aad bay isku bedashay waxay bilowday inay si qarsoodi ah ii daawato wax walba way ila socon jirtay dhaqdhaqaaqayga dalabaadka ii soo dhaca shaqadeeda xitaa sidaan wax u qorayo markaan eegane iyadii way iga jeesanaysaa hore laakiin waxaan dareemayaa naceebka indhaheeda ku jiray maalin ayay waxay igu tiri dalabaadkan oo dhan ma runbaa mise wax adiga aad samaysato weye shaqada xitaa meel kasta ayaad la wareegaysaa waqtigaas ayaan qalbigayga ka dareemay inaysan gabadhan igu faraxsanayn guusheedan ay ku faraxsanayn qof walba oo reerka ka mid ah wuu ii faraxsanaa laakiin iyada way ka duwaneyd hal sano gudaheed ganacsigayga si weyn ayuu u kobcay
lacagtii way korortay maalinba ka dambeysa. Waxaan bilaabay inaan reerka casho qaali ah geeyo, inaan baabuur fiican iibsado, in dahab badan gacmahayga ku xirto. Anigu si ula kac ah uma samayn jirin waxaan, laakiin lacagtu way iga muuqatay. Wax walbana waxaan si fiican ula socotay walaashay. Si tartiib tartiib ayay ii nacbaysatay. Marka faamilka aan isku nimaano, waxay igu tuuri jirtay hadallo dhaawac ah. Waxay isku dayi jirtay inay i yasto, guushayda hoos u dhigto, dadka igu dirto. Waxaan kaloo ogaaday inay gadaal iga xamanaysay oo faafinaysay hadallo aan run ahayn. Laakiin weligay aniga lama dagaalamin, mana qabsan. Xitaa qalbigayga nacayb uma qaadin. Waxaan go'aansaday uun inaan ka fogaado. Kadib si lama filaan ah baa wax walba isbedeleen. Hal maalin gudaheed waxaan bilaabay inaan necbaado shaqadeydii. Markaan arko dalabaad la soo sameeyay waan ka caajisaa, maba sameynayo. Markaan arko alaabihii oo laga rabay inaan fiiriyo, inaan dalbo oo wax ka hagaajiyo, caloosha ay xanuunayso, murugo iyo walwal. Waxaan joojiyay businesskayga inaan horumariyo. Waxaan joojiyay xayeysiiskii aan waday. Dalabaadkiina si tartiib bay u yaraadeenba. Waxaan galay depression. Waxaan noqday qof sariirta ka kici la'. Waxaan isku dayay inaan sidii hore noqdo, laakiin awood maba lahaynba. Waxaan si joogto ah ugu riyoon jiray walaashay. Waxaan ku arki jiray iyadoo meel fog iga daawanaysa, indhaheedana ay ka muuqato nacayb zaa'id ah. Kadib maalin ayaa walaashay gabar kale oo aan walaashay ayaa waxay ii soo dirtay link oo ah website oo dukaan ah. Waxay igu tiri markaad furto waa nixi doontaa. Markii aan furay waan argagaxay, waan yaabay. Waxaan arkay online store, dukaan online ah oo exactly sidii kayga camal ah, la copy gareeyay. Alaabtii aan iibinayay waa la copy gareeyay. Wixii designkii, sawiradii, wax walbaba waa la copy gareeyay. Waxaasoo dhan aniga aan ku rafaaday oo gacantayda aan ku soo dadaalo oo ku soo rafaaday waa la iga copy gareeyay. Kadib waxaan ogaaday in website-kaas ay walaashay weyn leedahay. Waxay xadday fikradaydii iyo alaabahaygii sidii loo sameynayay iyo design-kaygii iyo qaabkii sawirada, wax walbaba. Waqtigaas ayaan fahmay in il iyo xaasidnimo igu dhacday. Nacaybkii aan u qabay shaqadeydii oo sanifay ma ahayn wax caadi isaga yimid, laakiin walaashay mana qabsan. Waan iska daayay. Waxaan go'aansaday laakiin nafteeda inaan badbaadiyo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo suuratul baqara maalin walba. Waxaan kaloo sameeyay ruqya iyo inaan ismariyo biyo lagu akhriyo suuratul faatixa, suura azalzalah, aayatul kursi iyo 3 qul. Waxaan biyaha ku daray cusbo iyo geedka sidriga. Subxaanallah, maalinba ka dambeysa waxaan dareemayay inaan dib u soo noolaanayo. Farxadeydii way soo noqotay, tabarteydii way soo laabatay. Waxaan mar kale jeclaaday shaqadeydii, dalabaadkii iyo macaamiishii way ii soo noqdeen sidii hore. Waxaan xitaa ogaaday in caafimaadkaygii isbedelay. Waxaan lahaa wareer, wadna garaac iyo panic attacks, laakiin dhammaantood way iga baaba'een. Ilaahay nolosheedii wuu ii barakeeyay, shaqadeedii wuu ii barakeeyay, waqtigeygii iyo nafteydii. Ugu dambeyn walaashay ayaa xiriirkeenii si buuxda u jartay. Inkastoo ay mashruucaygii xadday, haddana weli waxay isku dayeysay inay sumcaddayda dhaawacdo. Markaas ayaan fahmay xaqiiqo muhiim ah. Qofka dadka kale ku mashquula oo naftiisa dayaca weligiis ma gaaro farxad dhab ah. Ha u malayn qof walba inuu ku farxayo guushaada. Mararka qaar dadka kuugu dhow ayaa ugu daran xaasidnimada. Sidaa darteed is ilaali. Guushaada dadka oo dhan ha tusin. Ku dhig quraanka iyo suural baqara. Allahna u dhawaaw. Waayo qof kastoo Ilaahay ku xirta cidna ma baabi'in karto. Qisadana intaasay ku egtahay. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Marka saasaan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.